guddida caymiska qaranka Soomaaliland ayaa maanta waxay kulan kula qaateen xarunta baarlamaanka Soomaaliland. Guddi-hoosaadka golaha wakiilada ee ka howlgalayay dhammaystirkii xeerka shirkadaha caymiska. Kulankani oo warbaahintu dib joog ka ahayd markii uu soo idlaaday, waxaa warfidiyeenka faahfaahin ka siiyey kulankan iyo waxyaabihii ay kaga wada hadleen. Guddoomiyaha guddida caymiska ahna wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliland, Dr. Sacad Cali Shire, iyo Xildhibaan Axmed Imaad Jilic oo ka tirsan guddidan ka socotay golaha wakiilada Soomaaliland. Guddiga sare ee qaranka, caymiska qaranka, iyo guddi hoosaadka golaha wakiilada ee ka howlgelayay yani dhammaystirkii xeerkii shirkadaha caymiska islaamiga ee Somaliland, labada guddi oo ay kala hogaaminayaan guddoomiyaha guddiga oo Shakhnuura iyo guddoomiyaha guddiga caymiska qaranka oo wasiir Sacad Cali Shire ah ayaa maanta kulliyba shirkan shir ballaaran halkiisa gudi qodobada ugu badan in laga wada hadlay waxay ahayd caymiska iyo hanaanka loo hana qaadayo qaabka caymiseed iyo xeerkeenna iyo sida uu noqonayo Somaliland iyo sida uu uga shaqaynayo xalaalnimadiisa marka loo eego diinta iyo dastuurka iyo shuruucda kale qaanuuniga ee dalkan iyo bulshada iyo qaranka lagu dhaqo ay leedahay. Marka kolleyba hawshaas waxay noqotay mid si waxaan la isula meel dhigay kolley shirkan iyo qaar kale oo ka mid ah waa la isu iman doonaa maanta oo sabtiya oo bishu tahay June 18. Waxaa halkan ugu marti qaaday oo nagu yeeray guddida golaha wuxuu saaray inay kasoo baarandhigaan inay soo talo bixiyaan arrinka caymiska. Xog wareysi baan guddida la yeelanay iyo wareysi wadaarsi si fiican buu shirkaas noogu dhacay. Waxaan rajaynaynaa inuu golaha ka gudan doono isagoo isu dhan sharciyadda waxay dhahdaa caymiska insha allah biidnillaahi kariim wasaayl ugu xalaalal doono. Dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda ku soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale, website-ka dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahooda ku helayaa adeega e-dahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.